afka Soomaaliga ee aga oo goor dhow ay wada jir xariga uga jari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle goor dhow ay halkan soo gaari doonaan waxaan rabaa inta aanan la gaarin munaasabadan iyo xarig jarkaba inaynu bal ogaano xaruntan iyo waxa ay u taagan tahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan haddii ay ka soo bixi karaan aqoonyahanada Soomaaliyeed gaar ahaan wax ka yaqaan dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayaan rabaa bal inaan fursadan uga faa'iideysano oo aan bal weydiino waxa halkan laga filanayo iyo wax ka soo bixi kara ustaad maax ayaa ila jooga oo akadeemiyadda qaranka madax ka ah waxaan jeclahay ustaad soo dhawow xaruntan ahmiyaddeeda ay af Soomaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed u leedahay bismillaahir raxmaan raxiim horta waxaan rabaa bulshada inaan u sheego laba akadeemiya jirta akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta oo ahay tii qaranka iyo akadeemiya goboleedka oo magaceedu markaa uu yahay akadeemiyada goboleedka af Soomaaliga maanta midda aynu joognaa waxaa weeyaan waa akadeemiya goboleedkii af Soomaaliga furitaankiisa akadeemiya goboleedka af Soomaaliga waxaa weeyaan shantii Soomaaliya wixii la oran jiray ayay u taagan tahay waa dallad la doonayo in la isugu keeno si ay afka uga wada shaqeeyaan shantii iyadoo mid weliba gaar ahaanteeda ay akadeemiyooyin iyo howlo kale ay u leedahay marka akadeemiyadan horta waa akadeemiyada waa akadeemiya ballaaran waa akadeemiya la doonayo si guud in afka looga wada shaqeeyo oo ay shantii Soomaaliya iska warhayso marka aad iyo aad bay arrinta u wanaagsan tahay waxa weeyaan furitaanka akadeemiyadan af Soomaaliga wax badan oo yididiile iyo dhiirigelin iyo howlo badan oo ku kala fiirsanaa shantii Soomaaliya inay isu keenaan iyo aqoonyahanaba ayaa markaa ayaa laga faa'iidi doonaa wixii maanta marka ka dambeeya marka anigu waxaan isleeyahay waa rajooyin waaweyn ee af Soomaaliga u dhashay bay ka mid tahay sidaad ogtiin akadeemiyada qarankana 2016-kii ayaa madaxweyne Xasan Sheekh uu dhagax dhigay iyadana tanna maanta waxaan u malaynayaa mar horena waa la dhagax dhigay 2016-kii haddana waa la furaya marka anigu waxaan isleeyahay af Soomaaliga hay'ado badan oo ka shaqeeya ayuu u baahan yahay marka rajo weyn ayaan markaa afka kaga qabnaa akadeemiyada qaranka sidaa ogtiin dowladdu waxay dhistay guddigii af Soomaaliga guddiga af Soomaaliga laftiisa halkan ka shaqeyn doona meeshan hadda sida waxa hawsha wada hadda Buuni Cabdalla Mansuur baa wada Cabdalla Mansuur guddigu ku jira dad badan baa ku jira Khaalid Macawiya ku jira Dalxa ku jira dad badan oo aqoon leh sidaas uu ka dhawaajiyay ustaadku 2015-kii ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh uu halkan dhagax dhigay si xaruntan looga hirgeliyo waxaan rabaa ustaad af Soomaaliga waa ka warhaysaa aadna waa ula socotay tan iyo burburkii waxaad ka mid tahay dadka u taagnaa in af Soomaaligu uu halkiisii ku sii nagaado xilligan waxyaabaha uu wajahayo ee caqabadaha ku ah maxaa ka mid ah Soomaalidu ay isticmaasho runtii waxyaabahan hadda waxaa weyn af Soomaaliga berigii hore dadku dadkii waa ka badan yahay saxaafaddu saxaafaddii way ka badan waxa la qoraa wixii la qori jiray waa ka badan yahay oo hadda baraha bulshada markaa arday nin weliba meeshiisu ku haystaa inuu wax ku qoro marka anigu waxaan isleeyahay weligeedna afku waa sida geedka oo kale ama bini'aadamka oo kale wuu dhashaa wuu koraa wuu dhintaa marka afku laba u qaybsamaa waa af suuqiyo ama lahjado ama af guriyo oo dadku si gaar ay ugu hadlaan iyo af dhexe oo standard oo markaa waxna lagu qoro looga saxaafaddana looga hadlo oo dadka lagu jeeyo waxna lagu qoro marka akadeemiyooyinkan marna afka lama baaji karo lama celin karo koritaanka afka iyo isbeddelkiisa waxa dhalinyaradu ay isticmaalayaan laakiin waxa la ilaalinaya waxa weeyaan afka dhexe ee qoraalkiisa iyo qaamuseyntiisa iyo hagaajintiisa xaruntan muuleedaha marka awood inay soo saarto meel dhexe oo la isugu yimaado oo af Soomaaligii laga tixraaco oo gobol walba ama dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadlayaaho ay ugu soo hagaagaan awooddaas ma leedahay xarun aad yaa sababta loogu talagalayba sababta Soomaalidu af Soomaaliga afka rasmiga ee Soomaaliga ah wuxuu ka kooban yahay lahjado isu tegey lahjadaha isu tegey shantii Soomaaliya markaad eegto waa gobollo wax ka duwan si kale waxyaabo badan loo kalaado hal erey baa laga yaabaa gobolladu inay ku kala duwan yihiin midba magac gaari uu leeyahy marka akadeemiyadan waxay faa'iideyn doontaa inay fikraddaa keento oy midayso oy meel isugu keento oo marka af Soomaali dhexe oo cid walba markay wax qoreyso ama idaacad caalamiya ay ka hadlayso ama dadka ajaanibta doonaya afka in la bartaan in la baro la doonayo wax dhexe oo lagu barto
ayay markaa ay kaalin mugle ay ka qaadanaysa waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo sida muuqata dawladaha Djibouti iyo Soomaaliya ayaa iska kaashaday hirgelinta xaruntan halkaas waxaad moodaa in karaankii siyaasiyiinta ama dadka dawladda madaxdeeda ah ay kaalintoodi soo baxeen waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan af Soomaaligana wax kale taageero nooc ah looga baahan yahay dadkaas ama aqoonyahan ha ahaado ama maal qabeen ha ahaado garab ma u baahan tahay xaruntu aad iyo aad anigu waxaan isleeyahay qofka Soomaaligaas oo Soomaali maahid dhulkeenna waa Soomaali adigu dadkii waa Soomaali afkiina waa Soomaali magaca haddaan la ilaalin oon afka lagu wada hadlin oon afka la wada qorin oo cidda haysa aan lagu garab istaagin la taageerin afkii wuu lumayaa hadduu lumana mustaqbalka ubadka iman doona magac kale yeelanayaan oon Soomaali ahayn marka waxaan ku qasbanahay cid kasta oo aqoonyahana waxaan ku qasbanahay ama wanaagsanba in cid kasta oo wada sida akadeemiyadan iyo akadeemiyada kale iyo gobollada kale akadeemiyooyin ka jiraba in af Soomaaliga la hagaajiyo oo la taageero oo la adeegsado oo laga xishoon oo lagu faano afkaaga ha ka xishoonin ku faan qor meelaha qaarkood waxaa tiraahdaa dadka turjubaan keensadadha inaad afkaaga ku hadasho inaad marka arrintan marka aad iyo aad bay u fiican tahay in afka aynu ka wada shaqayno wahagaag daawadayaal aad ayuu u mahadsan yahay ustaad max oo halkaasi nagula hadlay kana warramayay ahmiyadda maalintan ay ummadda soomaaliyeed u leedahay si gaara xaruntan oo u taagan ilaalinta iyo horumarinta af soomaaliga sida halkan idinkaga muuqato boorkan waa madaxweynayaasha soomaaliya iyo Djibouti oo xaruntan aan maanta la xarig jaray oo dhagax dhigay 12 Febraari 2015 xaruntan sida uu sheegay abwaanku waa xarun ay kulminaysa guud ahaan dadka soomaaliyeed oo ii sheeg af soomaaliga uu ka dhexeeyo waxay u taagnaan doontaa inay ilaaliso halkana laga soo saaro akadeemiyada goboleedka afka soomaaliga aaga waa xarun cilmiyeeda loo abuuray daryeelka iyo horumarinta afka soomaaliga iyo hal abuurkiisa suugaaneed waana madal ay ku bahoobeen dalalka geeska afrika oo ay soomaalidu degto afka soomaaligana looga hadlo muuqaalka quruxda badan ee iminka idin muuqda waa dhismaha xarunta akadeemiyada goboleedka oo ka kooban